نين اللي يرادو مكايل كلانش كوف ولي جن مغشان وانيك السمي قريغان دات كان يقدم ايه قريغان دات كان يقدم ايه AK-47 نيك السمي ايه واحد ورغد او بادري جيسو قري اسوا عفس ويدي سناي دقيست وحاويري سؤاش عندي جيجا كتالا صون نغنغوتا وحيتاي هدي قري جيجا ودلي دك فربضا مركا وحي نغنى يسا قري جاس قف كستول لقود دلي اني جينا مسؤول كاي اني جو ويري نين مسيحي نين كتر سن كنيسة دا ويكردوين مسيحيين ويكردوين أساق وحو كتر سن أوتودوكس كا وغلوغا باريغا ورغد وحو غريا باغريغا وحو ليا عد كستو غريغا يقد لي أنيغا لي إيداس أنيغا إيتر سنتا قريغا وحا لسميي بغول مليون أو يونت بقول مليون أو حبة يا لسمين وغريغا لوغو استعمال كبدن يهي داد بدن أيو أنك أنك غبا نينكي غريغا نسميه هدو كشلايو أصيبا ما نينك حبة دردوغو ونينكي سوء ألفي نخشديي أركي سغاشن يو دور سنو كولنت أركي انتي او نورا غريغا سنبكو جيسني santa qaarood adduunka ay ka kooban tahay meel uu nan qorigaasi dib ka geysan ma jiro waa qoriga loogu jecel yahay looguna naxab yahay qoysas badan ayuu aabo tiray hooyo tiray cura tiray yaraan tiray dad fara badan ayaa qorigaas eedsaday anaga marka soomaali ahaan labadii kun bishii July 28-keedii 2023-kii ayaan waxaan noqday gudoomiyaha cafis maanta waa 28-kii July 2024 waxaan rabaa kaliya xafiiskayga inta war ku soo dhacday in aan 30 sekund idin doomaro waqooyi galbeed dagaalada ka dhacay dad badan ayaa ku dhintay laascaano dagaalkeeda waa xusuusataan garowe waa xusuusataan boosaaso waa xusuusataan gobolada dhexe waa xusuusataan in ka badan lix dagaal ayaa dhacay oo qabiilo ku dagaalamayaan shabeelada dhexe waa xusuusataan waa xusuusataan waxa ka dhacay koonfur galbeed koonfur galbeed waa xusuusataan waxa ka dhacay Jubaland waxaa la tiriyaa daqiiqad walba shacabka soomaaliyeed intuu ku koranay maanta shacabka soomaaliyeed waa 18,700,000 waay 10-kii sano ee lasoo dhaafay qorigaas ninkii sameeyey uu ka cabanayo wuxuu naga dilay 15,000 oo qof waa dadka la diiwaan geliyay keliya dadka aan la diiwaan gelin oo duurka iyo baadiyaha iyo qabaa'ilada iska direen ma tirsana intaa waxaa dheer qof kasta oo la dilo reer ayuu ka maqan yahay way xanuun badan tahay in lays cafiyo way adag tahay qofka cafiska ku dhawaaqaya ama sheegaya in la dhegaysto maalin maalmaha ka mid a taariikhda siirada waa taqaanaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam maka wixii lagu sameeyey waa la socotaan waa lagu silciyey asagii dadkii raacay waa laga barakiciyey maalintii ay qabsadeen ay magaalada ku soo noqdeen ayaa waxaa isu yimid dadkii dhibi jiray ee halkaa u galay mowqifku qaata waa la socotaanoo caanka ah kulligood baa sii daaya wacfi annagoo marka muslimiina sunnadii nebiga ku taagan sidee u weynay inaan iscafino qoys walba xaafad walba deegaan walba
gobol walba oo Soomaaliya ka tirsan dadka saaxiibka u ah aqliga waxaan ka dalbayaa in ay u darbadaan in Soomaaliya is-cafis laga soo bilaabo gunta mid kale maalintii hadii 4 qof naga dhimato sanadkiina uu ka kooban yahay 365 maalmood dadka ka dhimanaya waa arta tiradooda hadii 6 bilood la soo dhaafay dad 2000 ku dhawaad ay dhinteen ma sii socon kartaa xaaladdaas ma sii socon karto ka soo qaybgalayaashiina samoodayaasha ah samafalayaasha way idin bogaadinaynaa sanadkan sanadka xiga ilaahay nabad hanigu gaarsiiyo xilligii salaada ayaa la taagan yahay waa mahadsantihiin kooxda cafis waxay idin leedahay aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa ka soo qaybgalayaasha gaar ahaan golaha abwaanada oo ayagana doorkooda ciyaaray oo samafal noogu yimid dhaqanka oo asna samafal noogu yimid cid kasta oo ka soo qayb gashay miisaan iyo mug ayay leedahay ilaahay keliya ayaa ka abaalmarin kara dadaalka aad maanta halkan ku timid waxaan kaa rabaa adiga dadka halkan jooga inaad adiga cafiska bilowdo cid kastood wax ka qoonsanayso ha noqdo qaraabadaada ha noqdo qoyskaaga ha noqdo saaxiibadaa ha noqdo cid kasta qalbigaaga ka raadi inaad cafiso soomaalina waxaan ka dalbaynaa inay iscafiso waa mahadsantihiin sana kerris waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto wayna saacidaa sana kerris ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee keerka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK haddii ay jawaabtaadu haa tahay xarunta sana kerris waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka keerka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqeyso Care Agency adigoo adeegsanaya adeega casriga ah ee Sana Kerris. Sana Kerris waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka keerka sida hourly care, shaqo saacadlaah, night shift care, shaqo shifti habeenka, live-in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeega keerka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo, Sana Kerris waxa aad kaga marmaysaa inaad u shaqeyso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurta gelinayaa inaad ku shaqeyso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanakerris.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanakerris.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.